تتوبي أسوق إلى ليرة ده كمان تدون خنا وحبك خان الله أنا جوا وتن كنا دفاع عن الله هاي أنا كنا وباهن الله ولا كوا باهن الله ده بكال خور خادم بيربح أن عدو قلت قال الله ده ششيه إنه معنا أنا تقالين نعديك شخصين ويهاتنا يا أنا تقال لمرك أنت أنا أدل أنا شاكبه وتن كي أنا شاكب كويرين وما أنت كن سومالي كشخصي كرتاو على سوقين لا تمن كنا أجنبيا وحن أنا قبل هم بدت كلا قبنا هاي dakhliga anaga wadanka anaga waxa ugu qabal lahayn dad kale wadankooda u qaato waxaan anaga meesha ku hayna malaha anaga sheeyaan shubalana ajaalintiin waxay tagiin waxay dagiin hotel ay dagiin subax iyo hortaan ay soo marmarayaan ayo dhar kala nooc kala dhar hal nooc ayno loo qaadi labisan ay hortaan soo marayaan subax anagana sheeyaan shubalana arurti ay soo jarmaadaan iyaga oo halkan ka caraaba xilli gaabadka gobolku sii dhacayo iyaga oo wax shaqo aanan qabanin mid xanuun kale waxa ay tahay shaqooyinkii ay xirfada iyo aqoontoodu lahaayeen oo ay qabanayaan ajaanib midka ugu sokeeya laga keenay dalka Kenya farsamo aan ka seenin malaha farsamadii oo dhan maxaa la wareegay ajnabi galabtii anaga markay meesha aan ka fadhnay anaga aan baahanna subaxdii ilaa siin gurigeena aga soo baxnay anagoo shaah cabina soo baxnaa bartaan aan ka fadhiisanaa galabtii meesha maxaan ugu soo maray hindi turki ajnabiyal badan aan ugu soo maray meesha ma fahantay kenyaati aan ugu soo maraa yuwanda aan ugu soo marto oo shaqaale oo fundiyale anaga maxaanahay waa marka wadankii anaga u dhalanay oo ku shaqeysan lahayn hadii ajnabi la kaansado ay shaqeysaano anaga maxaan qabanaynaa ma guriyeena ciyaalkeena macnaagaha ma dhana dharno soo dhaqmaan daana macluumaan soo dirsanaa yiriska dugsiga oo u dhiganeene haddana meeshan dana anaga kaante dadkan waa leena meesha wada buuxna danaana wada kaante wax shaqo yiraahna ma hayno baagamuunta lixbiri ma shaqeyn lixbiri meeshan aan fadhiyaanayo wax shaqana ma hayno gacan ku ma hayno dadkii oo dhanna waa u jeedaa waa wada buuxa meeshan galab walba jajjesa meesan loo soo maraa kuwa ajnabiga intiina soo fiirana macnaa naga si tagayeen wax dadna yelaan waa walaalaheena Soomaaliyeed haduu ilaahay ayagu wax u dhiibay meesha naga shaqay naga siin lahaayeen hadii ajnabi u wacdaano mi ilaahay qisba ilaahay qismaaha marka maxaa loo baahan yahay dadka walaalaheena Soomaaliyeed inay garab qabtaano aad aan xumaadaan niidanka jawaab waa xumaadaan laakiin ma hadii ilaahay iskale wuxuu ilaahay soo qoraacunaa binaad waxna ma siin karo waxna ma gudi karo laakiin dadaal la yiree laakiin maxaa rabaa ninka walaalkaa inaa u danqato mar walba adigoo labisno jaakeenayo baawr cad ku socon ka meeshan soo marto aad arto walaalahaado shaqo la'aan ma sa afdhiyo shaqo muraali ka tidmiya inaa fiirista macnaa dad meel madax ma loo gelin karo miya waa loo gelin karaa hadii macnaa isku dayso maada maxamed isku daysato macnaa madax loo gelin karaa laakiin meeshan waxaan u fadhino waa shaqo shaqadeena gacan ku ma haysano ajnabiya gacan u galay waa farsamo yaqaanadii fundiyaashi iyo tubistiyaashi u dhashay wadankan ee ku sugan magaalada Muqdisho kuwaasi oo shaqooyinkii ay qaban lahaayeen ay qabanayaan dad ajaanib ah anaga sheeyaan shubalana ajaanibtiin waxay tagiin waxay dagiin hotel ay dagiin subax iyo hortaan ay soo marmarayaan ayo dhar kala nooc kala dhar hal nooc ayno loo qaadi labisan ay hortaan soo marayaan subaxii anagana sheeyaan shubalana subaxii gaar raax unba ma arad markaan la nimaado koobsha waxaan ku cabna ma haysano anaga gaar raax la'aan iska bixina xaafadii tagiina aa iska lugeyna marka wadanka dhibaato weyn aan ugu haysto waxaan loo qabtaan dhilahay wadankii aan shaqo ku yareen oo maanta kun Soomaali ka shaqeysan kartaa waxa la soo gelinaa 10 kun oo ajnabi ah waxaan anaga qabal lahayn dad kale qabanay dakhliga anaga wadanka anaga waxa ugu qabal lahayn dad kale wadankooda u qaato waxaan anaga meesha ku hayna malaha hadda haddadan aan socdo ma aragtay shaqo ka soo laabtay aniga laga soo wacay shalay inga soo shaqeeyay maran soo shaqeeyay aan meeshi aan tagay shalay saakadan ayo qolo kale oo cadaan shaqeynayso ma aragtay idinka fasaxadkiina aan la soo dhaawan iska soo tagnay hata dantu ay ugu kalifeen $100 meesana gaari aan ku raaco waxaana ka imaaday ceelash haddu waxa macquul ah ilaa iyo intan socon karo inaan lug aan ku tagay taas dantu ugu kalifeen maanta waxa waye hadii la yiraahdo maanta wadan Soomaali iyo Hebelaya isku dhacday ragii u dhimin lahaayo maanta u dhamaan lahay anaga waa dakhligii wadanka ka soo baxay ragii ku ceysh lahay ku macaash lahay ilmood waxbarashadooda ku qabsan lahay waa anaga ilmeen caseeyaal waa wax ay qabtaan ma laha dhibaataasna waxa keenta waxa waye baagamoondada badato maanta ma aragtay bil cunugaaga kama dhiibi kartid usbuuci waxa macquul ah hal maalin inaad ka shaqeyso bishii waxa macquul ah saddex maalin inaad ka shaqeyso reer aad leedahay owlaad aad leedahay dan aad leedahay adduunyada inaad kaa dhacdo wax aad adi aad maanta aad ku farabaxsanayso maanta aad u baxsanaysid ma laha dantu waxay kugu kalifeen marka inaa ilmihii aad dhashacsayay noqdaan oo beri ayagana ma aragtay tuugow noqday intuu ka baxay askuluustow noqday waayo cunug haddii magaalo lagu dayo wax walba u baranaa waxa waaye haddii cunugaagii intuu yaryahay dugsi aad geysato iskoolkiisa geysato tarbiyad wanaagsan aad ku koriso hadhow waxa uu qabsan karaa laakiin cunug aabihiisa silacan ku shaqeynayo silac ku koriyo asay qaatiyo magaaladii oo galay hadhow maxaa ka malaysan kartaa waxa uu macquul ah ma aragtay dadka qaarkood ba inay soomaalinimadaba shaki ugu jiraan ay ahaanba
marka qaabku lagu la dhaqmay iyo marka aad aragto oo magaaladii asigoo wax walba qabsan karo shaqooyinkii maanta asigoo ilmiis wax barashadoodii adduunkoodii waxooda ku qabsan lahay rag kale ilmahooda wax ku baranayo oo ay tahay inuu adoo shaqeynayn inuu hoos tagan in ajnabi ah joornaato oo siinaya asigoo shaqadii leh muwaadin oo waddankii asiga iska leh ay danta ku kaliftay inuu nin kale oo ajnabi ah inuu asaga hoos tago marka dhibaato taas ka weyn oo anaga oo naqabta lama arko dunyada inta ku nool islaam waxaan u sheegaya in laga soo gaaro dadkan muqdisho joogo laga soo gaaro shaqo allah abuuro cid shaqo u ogol lama balahaba cumrigaas aan jiraa cid shaqo u ogol oo ilaahay abuurta midna mala saa gurku fadhiso waa iska laabana islaanta yaa dhar dhaqo aadayso wixii la soo sii ma taqaani waxay yaray la imaanaysaa halkan oo ah meel aan ka fogeyn isgoyska zoobe ayay maalin walba yimaadaan qaarkood reerahoodii ayay ku kala tageen wax la'aanta ka dhalatay shaqo la'aanta soo wajahday waa dad shaqooyinkooda mar waliba loo baahan yahay laakiin boosaskoodii ay buuxinayaan ajaanib calooshooda ayay ka hadlayaan shilimaadkii ay reerahooda ku bilan lahaayeen ayaa la siinayaa ajaanib iyaga oo ka xirfad badan shirkado iyo shaqsiyaad ganacsato ah ayaa la sheegay inay ku lug leeyihiin ajaanibta faraha badan ee ku soo qulqulaya muqdisho kuwaasi oo qabanaya shaqooyin ay baaga muddo ka yihiin xirfadleeda dalka u dhalatay ee aqoonta u leh shaqooyinkaasi daruufta shaqo la'aanta waa mid sii baahaysa iyadoo kaalinta dadka dalka u dhashay ay buuxinayaan ajaanib ma jirto nidaamyo kala xadidaya dowladda federaalk ee soomaaliya kambaniyada iyo ganacsatada ayaa looga fadhiyaa inay qaadaan tallaabooyin muhiimadda koowaad lagu siinayo dadka dalka u dhashay dal waliba oo dunida ka mid ah waxaa jira shaqooyin ay adag tahay in qof ajnabi ah uu qabto oo keliya loo ogol yahay dadka u dhashay waddanka zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho